Gudoomiyuhu warqad buu noo soo diray. Warqaddaasina waa warqadda ay hortaala, faahfaahinteedana waan geli doonaa. Warqaddu weli jawaab, warqadda waxa weeye 7-kii bisha ayuu noo soo qoray, annaga 8-kii bayna soo gaadhay, maantana waa 30. Procedure baa jira iyo nidaam, ma taqaan xafiisyada dowladdu warqadaha isugu diraan. Jawaabtii horta Maxamuud Muuse, waxaan doonaynaa buu cilmi baaris. Cilmi baaristaasina noocay ahayd iyo ujeeddada ahayd sida isaga la tahay halkan ay ku qoran tahay. Guud ahaanba guddida heer qaran ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland magacaabay Muuse Biixi Cabdi, ee uu madaxweyne ku-xigeenkuna guddoomiyaha ka yahay, shalay warbaahinta waa nula hadalay, waa joogteen TV-ga bulsho iyo TV-ga kale oo fara badanba warbaahinta noocyadeed oo dhanba way joogeen. Su'aal kasta oo loo baahnaa, haddii ay tahay qaabkaan u shaqayno, haddii ay tahay magaranaysa wixii lacagna soo galay, wixii agabna soo galay, wixii magaranaysa meelaha ay magaranaysa loogu talagalay, sanaaduuqda iyo ay dowladdu doonayso in ummadda ay ku caawiso, hadduu yahay sanduuqa caafimaadka, sanduuqa magaranaysa qoyska loogu talagalay dad yarta, sanduuqa dadka shaqadu iyo ay ka istaagtay loogu talagalay, iyo sanduuqa loogu talagalay guud ahaanba beeraleyda in lagu dhiiriyo geliyaba, madaxweynaha iyo guddida kalaba si toos ah u faahfaahiyeen. Guud ahaanba warbaahinta Soomaaliland ee ninka xuduudta la yiraahdo leeyahay waan matalaa, shalay horta meeshay joogeen. 50 su'aaloodna way na weydiiyeen, wax kastana waan uga jawaabnay qoraal dheer oo aanu ku soo bandhignay inaanu magaranaysaa wixii ciddii wax na soo gelisay, ciddii wax noo dhiibtay, intana waa warbaahintan u gudbinay. Waxay isweydiin leh guddoomiyaha Solja isagu madan gaar u socdaa, goorma ayuu kursigii odhad ku lahaa isagoo ku fadhiistay. Waxyaabaha uu guddoomiyaha Solja uu doonay inuu na wareyso ama su'aalaha uu doonay inuu naga jawaabno waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo agabka wacyigelineed ee guddida heer qaran u qoondaysay ololaha wacyigelinta ee xanuunka kufur inaanu ka jawaabno, qoondada warbaahinta dowladda iyo dhaqaalaha ku baxay inaanu ka jawaabno, qoondada warbaahinta gaarka loo leeyahay inaanu ka jawaabno, liisaska iyo magacyada dadka loo kala diray wacyigelinta gobollada inaanu ka jawaabno, wacyigelinta iyo dhaqaalaha ay hay'adaha caalamigii ay ku caawiyeen dowladda Soomaaliland gaar ahaan guddida COVID-19 inaanu ka jawaabno, warbaahinta dowladda inta la siiyey, warbaahinta gaarka loo leeyahay inta la siiyey, bahda qoraalada inta la siiyey, wasaaradda caafimaadku qaabkay u qaybisay magaranaysaa wixii agabna soo galay. Yacnii su'aalo noocaasa waxa weeye waxaad moodaa markaa xuduudta inuu ku fadhiistay kursigii odhadka qaranka, xaqna uma laha su'aalahani. Haddaan ku celinayaa su'aalahan xaq uma laha inuu na weydiiyo, wixii warbixina ee kalena dadka ayuu ula siman yahay. Hadduu doonayo isagoo cilmi baadhis iyo mashruuc uu lacag ku soo qaato, dee qaabkii mashruuca loo qoraya noocan maaha. Guddidu waa guddi madaxweyne magacaabay, waa guddi madaxweyne ku-xigeen guddoomiye ka yahay, waa guddi golaha wasiirada 6 wasiir kaga jiraan, waa guddi la xogeeyo guud oo fulineed. Waanu naqaanaa shaqadeydana xuduudda noo tilmaami maayo, isagaan shaqadiisa garanayn, isagoo shaqadiisa ha gato. Shalay warbaahintu haddii ay joogtay, kuwa uu leeyahay iyo kuwa uu matalaaba haddii ku jireen, wuxuu kaluuna weydiinaya waa gardaro. Waxa weeye wacyigelintu isagoo mas-uulka maaha, isagu waxay isweydiiyo doorka uu guddoomiye ahaan maadaama yahay guddoomiyaha Solja uu ku leeyahay in ummaddiisa uu warbaahinta uu u nidaamiyo intuu kala xigsanayo ee uu kala qaqubayo warbaahinta. Isagu doorkii guddoomiyaha Solja ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland buu isku sheegayaa. Isagu hay isweydiiyo doorkeebaad kaga aadan tahay adigu inaad ummaddaada ka wacyigeliso oo aad warbaahinta qaranka iyo warbaahinta kale ee gaarka loo leeyahayba aad intaad meel isugu keento aad tidhaahdo maxay tahay ujeedadeennu, ummaddeenna sidee baanu xanuunkan dilaagaa anugoo wacyigelinaynaa, haba yaartee balaan iyo qorshe uga qorshaysana ma jiro. Waxay noqotay guddiga COVID-19 iyo dhaliiluhu soo jeediyo. Waxaan leeyahay dhaliilahaasi waa dhaliil aan sal iyo raatoona lahayn, wax alla wax ka jiraana aan jirin. Shalay baanu hadalay, maantana waxay igu kalifay inaan hadlo. Saaka markuu xafiiska iigu yimid waxa weeye isuu yahay guddoomiye odhadka qaranka ayuu waxaanu doonaynaa inaan ii sheeg su'aalahaad nooga jawaabto. Su'aalahana waxa weeyaan su'aalo baal marsan nidaamka.